boholan waa qofka sida uu yaqaane ayaa dhawaan bilowday qorshe tijaabe ah oo ay kor ugu qaadayso adeegga macaamiisheeda iyagoo hawlgelinaya raxan ay ah oo ay u adeegsan doonaan in macaamiisha ay ka dabageeyaan alaabta ay diyaaradda ku dhiciloobaan. Bal haddaba dhegeyste, maxaad yeeli lahayd haddii adigoo aan kaba warqabin uu ay alaabtii aad sidatay ee aad diyaaradda kaga dhexdimi isagoo sida uu kuu keeno? Yaanan idinka dilin qisadaasi, waxa isa soo mariyay islamarkaana aan kala sheekaystay wariyahayaga Xuseen Barre Aadan. Cabdixakiin, sheekadan waxay ku saabsan tahay shirkadda diyaaradaha KLM ee laga leeyahay dalka Netherland ayaa waxay khaatiyaan ka istaageen shaqaalihii diyaaraddu alaabtan ay dadku kaga tagaan diyaaradda. Waad ogto qofku markuu safar dheer soo maro ee uu transit yahay ama diyaarad kale ku bedelayo ama magaaladii uu rabay uu soo gaaro, waxaa dhacda qof isagoo hurda ama daalan ama gaajoonaya inuu sare kaco uu iska baxo ama daniyadaba ku hayo safarkan soo galay magaalada cusub uu galay iyo dadka hawshu imi inta badan dhacda. Markaas waxaa la yaabay waxay ka tegeen qof telefoon buu ka tegi karaa, furihiisi buu iloobi karaa, buug u haystay kaga kici karaa kursiga. Marka iyagii shirkadii dhibaato ku noqoto, waxay noqotay alaabtaas intay soo guraan inay dabakhaaro iyo hangaaro u kareeyaan ama xitaa ay burburiyaan ama marka dambe hay-adaha iyo dadka sadaqada la siiyo marka dambe mas-uuliyad gaar ah ayay ku noqotay. Go-aan bay markaa u fikireen, waxay sameeyeen, waxay tababareen ay sababta aygu waa xayawaan ka mid a xayawaanada maskaxda badan leh ee wax uriya oo dhinaca urta ku fiicay. Marka qof kasta markuu alaabti ka tago ayii baa lasoo kaxeeyaa, waa la ursiyaa. Marka maxaa la ursinaya xuseen, halkaa haddaynu gaar u qaadan? Waxaa la ursinayaa ilaahay subxaana wa tacaala, qof walba wuxuu u sameeyey ur ama sinin u gaara isaga oo lagu garto aadamaha kale kaga duwan yahay, ayaduna saasay u kala yaqaana. Marka wixii telefoonkii hadda gacantaada ku haysay, kulley qeyb adiga kaamid ama raad adigu leedahay ayaad kaga tegeysaa. Marka alaabtii qofku gacanta ku hayay, ama fura ha noqoto, ama telefoon ha noqoto, ama buug ha noqdo, ama koofiyad ha noqoto, ee gacanta ku hayay gacantiisi soo maray ayaa ayga la ursinaya. Marka ayaasi malaayiinta qofka ee airborka ku sugan ee dhinac walba u socota ayuu ka dhex garanayaa shay ugu dambeeya u ursaday inuu isagu leeyahay qofkaasi. Marka muxuu samaynayaa markaan oo kale? Qofkii uu ka degay diyaaraddii buu degay, qofka ugu dambeeya uu ka baxo diyaaradda ayaa shaqaalaha diyaaradda arrintan u qaabilsanaya, ayadoodii ay soo korayaan. Markay soo fuulaan ayaa alaabtii baa la qaadaya, ayiiba la ursinaya. Aygu dhabarka wuxuu ku sitaa shandad. Shandadaasi waxaa far waaweyn oo luqada ingiriisiga iyo luqada dalkaasi looga hadlaya bashka ku qoran oo ah alaabtaada qaado, alaabtii aad kusoo igoodo diyaaradda waa tana halkan kala baxa. Kadib aygii wuxuu samaynaya markuu ursado urtii fahmo ayaa dhabarka loogu ridayaa, wuu soo baxaya. Marka adigiyo laga yaabo inaad taagantay safkii tigidada laga jeegaranayay, ama adigiyo kafeega fadhiyo oo shaah yar iska cabiyo sugaya diyaarad kale, ama adigiyo taxi sugaya, ama dadkii salaamayada lagu soo dhaweeyo lagu yar fuuladaynayo dee macnaciis ma garanaysaa lagu ushubayo, ama haddaad madax taabada shir jiraayad qabanay ama ubax lagu dhiidayo mingiga kula joogaan ayaa aygii ku imanaya. Markaas markuu ku garto uu kugu meereysanaya maantooda adigii ma fahmaysid. Marka markaad eegtid dabarka shandada waxa u qoran saaxiib alaabtaadi kaga soo tagtay waa kan halkan kala baxa. Ajiib, markaad dhabarkaasuna la eegayaa alaabtii waa halkaasumaad kala baxa, alaabtii dharkaysa waa halkan baa kala baxay. Markaad kala baxdana wuu noqonayaa ayu hawshiisku qabsanaya meel alaabta uu doonaya qofka lagu maaragtay halkuu kasii wadaya kuwa kala soo wada. Markaas saasay, marka arrinkii xal ma noqdayo dadkii ay ku xaliyeen, xal buu noqday. Dadkii aad bay uga heleen barnaamij shilinka waa tijaabo waxaan soo filayaa in dhawaan airborada dunida oo dhan ay shekadaas ka socon doonto, oo inta badan dadkii la kulmay ama wax soo iloobay ayadaas u keentay aad bay ugu mahadnaqeen. Inkastoo ay wuday aanu afgaranayn, haddana markaad waad maadsantay tiray, laakiin isagu wuxuu isku arkaa inuu waajibkiisii guday. Waanu hadlaynunada waa tababar haddii la siiyey shaqada uu qabanaya. Xuseen, waxaan isweydiiyey dabcan aadamuhuda sidaada urtooduba aynu usoo tilmaanay u kala duwan tahay, ama saniintaad beenu sameeyeyba ay u kala duwan tahay. Waxaa jirta iyadana dadweynu waa kala duwan yahay, dadka qaar baa iyada aan la tusi karin, qaar baa ka baqa, qaar baa neceb. waxaan sababta un iyadoo qof tusaale ahaan oo kale neceb aygii kusoo beegmay oo saniintiisii uriyey.